وأني أردت السؤال يا بابا وحنا هاي وحي كل إنسان وقت أستيل إلى وحي كل عمان إلى حافيو وعلاقة وحمقرب هي معمولين طبعا حلكسهين يا بابولين وعلاقة قرشها خجر هي الشبه اللي وعلاقة عندنا كمناسب هي وقت كان وعلاقة ولا لا متقنا أنا وقته اللي كنت محلق يستيل لنا الجوجل وعلاقة حلق نوع عصبة على مجرى وده ما زي هذا دجال الصومالي كجر يمد كيرشة ولا كجر ودجال القوارض ك iyo dagaalka umada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed iyo shacabka reer Shabeelle iyo xeebaha ee dadka Soomaalida ka dhahay dagaal aan ahayn oo dagaal sokeeya waxaan abaabulkaas cid kasto galo iyo cid kasto saameyn ku yeelato wax la xisaabtami doona dagaalkaas waa ka taasiinayna dhibaato si gaartay waxaan dareenaa baaq qadanahay dawladda reer Shabeelle qasatan wasaaradda arrimaha gudaha oo ku hadlay afkeeda wasiirka arrimaha gudaha ah waxaan rabaa inaan baaq u diro dhamaan bulshada reer Shabeelle iyo bulshada Soomaaliyeed dhaqankeeda Soomaaliyeed ee ugu horeeya ugaashada imaamida iyo duubka Soomaaliyeed qaasatan reer Shabeelle dhaqankeeda waxaan u diraa inay tagaan goobtaas joojiyaan walaalahaas dhigooda gaabanaya xabadiisina dhaxdhigo la istaajiyo lagu baxo saacad walba inta reer Shabeelle munaasib ma aha xilliga wax ka dhacaana in la joojiyo dagaalka walaalkii wasiir doorkii hoggaankii Shabeelle Soomaa muuqday inuu gaabis ka jiro dagaalku maalmuhu socdaa dad badan lagu dilay Soomaaheen inay talaabo qaadaan maamulkii Shabeelle ayaa loo sheegay oo masuuliyadda siyaasadeed wasaaradda arrimaha gudaha iyo hoggaankii Shabeelle baa hadii ay san talaabooyin qaadan adeerow maasanta anaga waxaan ka shaqeynaynaa in mar walba dagaalka la joojiyo madaxweynaha wuxuu ku sugan yahay goobta wax ka dhaceen deegaankaas xadalo iyo mid qanada oo ka howlgalada dagaalka ka daaminayay dagaalkan kale uu ka dul qarxay madaxweynuhu baaq uu soo saaray dadkii uu la hadlay bulshadii uu la hadlay dhaqankii uu yeeray dhammaan ciidamada amniga waa marar siiyey aniga waxaan ka shaqeynayaa in xabadda la joojiyo oo waxa ay tagaan ugaashada imaamada ee duubka dhaqanka reer Shabeelle oo dhan iyo waxgaradka reer Shabeelle qaasatan beesha deegaankaas degan dhaqankeeda dhan inaan meesha geyno waxaan anaga aan dalabkeenna uu yahay in xabadda la joojiyo meelo dhageysto walaal waa ogtahay dalka Soomaaliya wuxuu soo maray gacmahayna kuma wada jiro qofku gacmahayna kuma wada jiro dadku qabiil u hubaysan yihiin dhacdadana waa dhacdo aan soo noqotay oo cadalo ku soo noqotay deegaankaas dad walaalana ka dhexeysa marka waxba jira waxa jira ilaa mataqaana laga gungaaray fadhi la isugu yimaado oo gogol aan sidino waxaan rabaa inaan gogol nabadeed sidino oo ku mataqaana bulshadaas gogol nabadeed u dhigno waxaan rabaa inaan ugu baaqno inay mataqaana dhamaantood kasoo qayb galaan gaarisna ma jiro waa ka shaqeynaynaa saacadan kula hadlayo waxaan ka shaqeynaynaa in goobtii la tago dadkii la kala celiyo waa gartay wasiir xalku muxuu yahay marka colaadaha cadalada iyo deegaanada hoostaga Shabeellaha dhexe arintan way ku soo noqnoqotay miyeynan jirin ajende iyo xal qaran oo laga gaari karo arintaas in isku keeno dadka walaalaha marka xiisadoodana la dhameeyo markasta way soo noqnoqotaa maxaa hala marka xalku waa in xal waara laga sameeyo digishii waarta la dhigo oo dadkaas waxa isku haystaan guntigooda la tago dagaalkan uu soo laalaabtay waa dad walaalaha hal deegaan oo degan qaasatan weliba gobolka Shabeellaha ay wada degan yihiin degmooyin kamid ah ama degmada cadalada waaxigeeda qaybo ka mid ah degan yihiin marka dagaalo aan shuxumaaho weliba aan dagaalada Soomaaliya lagu yaqiinahayn oo guracan oo guryaha la gubayo oo dhibaatooyin la geysanaya ka dhacay meesha dagaal dad walaalaha oo degan oo wax isku hayda oo wiilabtiisa isku sameynaya waaye anaga dee waan rabaa inaan tilaabo ka qaadno hadday dhinac kastahay cid kastoo naga caawinaysan aan baaq ugu dirinaa inay meesha garab istaagaan waxaan rabaa gogoshii inaan fidino waxaa diyaar ah dhaqankii oo dhan waxaan la diyaarnaa hadana dawladda reer Shabeelle inaan gobol dibishin oo dhignaa degmada cadalo waan dhigaynaa insha Allah madaxweynaha anigana fiqanaa waankaas oo ku midaysanahay cid kastoo naga taageeraysa dibishintaas dama taqanaa oo u baaqaynaa inay si degdeg soo howlgalaan waa soo howlgaleen qaarkood ballanqaad fiican ka haysanaa hubishina way fidsantaa insha Allah wasiir dowladdii federaalka doorkeedu miyuusan u maqan yahay marka la eego dagaalka inta uu socdo ilaa haatan wasaaradda arrimaha gudaha federaalka oo idilaftirkeed wax talaabo aan qaadan marka laga soo tago baaq dowladda federaalka iyo dowladda Shabeelle saaxiibkeen waxay ku jiraan dagaalka dawaaridka marka dagaalka oo hadda dagaal qabiil ah tilaabo ay ka qaadi karaan u furan ma jireen waa dhacdo cusub saacadii la soo dhaafayna ma taqaanaa ama maalmaha hadda saddexdii maalmood ugu dambeeyay soo jiray dowladda Soomaaliya waxay mas'uul ku tahay dagaalkii uu adkaayo culayska badnaa oo gaarka gaxisada marka filayaankii ku noqotay cid kasta meesha ku maqashay ku mashquulshay laakiin anaga hadana maamulka reer Shabeelle cid kasta oo shaqadaas ay qusayso cid kasta shaqadaas qusayso way ka shaqeysa
wasiir baaqaagu muxuu yahay dadkan walaalaha ah in mudaha tan dagaalamaya waliba dagaalkoodu ma aha mid Soomaalidu hore u taqaanay waa dagaal marka la eego dhaqanka Islaam iyo dhaqanka Soomaalinimo aan ku wanaagsaneen marka la eego muqaalada la soo bandhigay dadka ay sameeyeen guryaha la gubayo marasta la dilayo marka baaqaagu muxuu yahay dadkan walaalaha ah in mudaha isdile waa maadantaa oo kale baaqa dhawaa badalnay arintu baaqa way ka bedelantay wax garadka reer Shabeel loo dhaqanka ugu horeeyay arbaa inay goobta tagaanayda xabada joojiyaan waxaan la xabadaas in la joojiyo dadka walaalaha ay xabada joojiyaan xabadooda lagu dhawaaqay madaxweynaha uu gaanka soo saaray inuu hoggaansamaan soo galaan geedka nabad oo la dhigay insha Allah degmada cadal marka laga soo tago dib u heshiisintaas ma jirtaa xal kale oo lagu xalin karo arintaas iyadoo inta badan markii la sameeyo dib u heshiisiin maalmaha koowaad un bay xabadu joogtaa dibe hadana inta badan isku dagaal marka waxaan rabeynaa wax la isku haysto marka way ka badan tahay dib u heshiisiin dhab aan sameeynaa wax la isku haysto oo soo noqdeen raadinina marka waa in la raadiyaa wax dadka gunta hoose marka la dhigayo waa dib u heshiisiin dhab oo waxa taagan oo la isku haysto lagu baaraa insha Allah u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartelmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena